ورحمة الله وبركاته كسو دواء جنرال كيغار كا زكريا عبدي او كغه بوي كرتين معلومات كي ودن بي ارمها سبورتس كفنكا يو سدو كليتو وخي عالم كا لغا هادلاي مركاس غار اهان ارمها بولشده مر ولب وحانو تاغن حق حقيقه ان ادن لا وداغنو اي سدو كليتو مدداله اسلوب كدهان وحا مهمي ان ان كلا ور قادنو سدو كليتنا وخي تلوين مر ولب اين كا قاتو فضلا جنرال كيغا سبسكرايب سار سدو كلنا غمبرال كريحاسيا اوركمتي kulanti wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada barnaamijkeena ah fanki caalamka maxaa ka cusub marka kowaad waxaan ku bilaabnaa superstar Hrithik Roshan ayaa si rasmi u soo rogaal celiye kadib markii filimki Super Tete oo maalinkii labaad oo sabti ahayd ganacsi aad iyo aad u sareysay wali wa Super Tete sabtigiisa kowaad wuxuu keenay 18 karoor nidaamka lacagta loo yaqaan trade figure waxayna ka dhigantay 100% sare oo kacin uu sameeyay markii la barbardhigay lacagti uu jumcada keenay sida shabakada Bukos Fisindi ay soo daabacday mashruucan haatan wuxuu noqday mid hirgale oo laga filayo guul xad la inuu gaaro waxa ajeeb in filim ka meel walba uu sarka xoogan ka sameeyay hadii ahaan la dhintuulo ilaa magaalo waana film haatan umuq sodon magaalo ilaa afarta ka magaalo hindi ugu caansan inuu ka gadmayo project-kan wali uu konfur hindi wuxuu ka noqday heed weyn ayuu ka noqday gaar ahaan dhulweynaha taluuga nizaami andar bradesh waa hayderabad xarun u tahay heed ayuu ka noqday markii loo fiiriyo ganacsiga waalida uu ka sameeyay labada maalmood ugu horeeyso filimka Super Tete labadiisa maalmood ugu horeeyso ganacsi ahaan wuxuu sameeyay sodon karoor oo u dhigmata 4.75 milyan dollarka mareykanka waxaana muuqat saddexdiisa maalmood ugu horeysa film kan content horror daraja ahaan oo ka tilaabi doono sidaasna wuxuu ku noqon doonaa filmka shanaad ama lixaad ee saddexda maalmood ugu horeysa sanadkan 2019 lacagaha ugu badan soo xalay waxyaabaha Hrithik Roshan filimkiisa caawiyay waxaa ka mid ah in mashruucan fariintiisa aad looga helay sida dadka qof walba oo daawada qofka kale ayuu u sheegayaa si dabcan uu kaga gaarsiiyay fariinta wanaagsan oo xambaarsan filimka Super Tete Super Tete wuxuu noqday haatan mashruuc hirgale Hrithik Roshan waxaan leenahay hambalyo xilligii loo baahnaa ayuu soo rogaal celiyay superstar-ka maadaama 2 sano uu saaxada ka maqnaay bal maanta oo aan fiirino axad ee filimka Super Tete sidoo xaalkiisa hadii jimcadii uu 11 karoor dhibic 75 karoor keenay sabtiga uu 18 karoor keenay 2 maalmood 30 karoor uu ku gaaray bal maanta oo xad muxuu sameeyay sida caadiga maanta oo xad waa maalin howlaha laga nasto gudaha hindi iyo sidoo kale waxbarashada waana maalin nasiina sida darteed filmka lagu magacaabo Super Tete wuxuu ku furmay si aan caadi ahayn oo waliba 100% ayuu ku furmay asigoo dabcan ka sarreeya sabtigii iyo sidoo kale jimcadii qaabka uu ku furmay waxay ka dhigantay markii Hrithik Roshan waqtigii saxda ayuu soo rogaal celiyay waxaana maanta muuqata mashruucan 20 karoor ilaa 23 karoor inuu gaari doono xilliga doorka hindi ayuu sii karar qaatay filmkan 75% ayuu gaaray fiidkiina wuxuu gaaray 800-900% waxaa la waayay tigid ay goostaan dadka reer magaalka ee tiyaatarada waaweyn u soo daawash tagaan maadaama maanta axad ahayd tani waxay xaqiijisay marka Super Tete dhamaystiran uu noqon doono waxaan laga rabaa filimkan laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis maalmaha shaqada inuu isceliyo kadibna wuxuu noqon doonaa project ilaa 3-7 tiyaatarada baax ku sii ahaado ama mashruucan wuxuu tiyaatarada baax ku ahaan doonaa ilaa laga gaaro 15 Agoosto maalinta xornimada hindi markaas oo aflaan waaweyn sida saaho oo barbaas hogaamiyey ka yahay miisha mangalo akshay kumar hogaamiyey ka yahay iyo batla house oo jan abraham hogaamiyey ka yahay maslaxa la soo saari doono marka Hrithik Roshan waqtigiisii ayaa bilowday waxaana muuqatay saddexda maalmood ugu horeysa filimkan inuu keeni doono 11 karoor ilaa iyo 12 karoor inuu keeni doono hambalya ayaan leenahay HR oo xilligii saxda ah soo laabtay dhinaca kale filimka kabir siin ee shayidka buur hogaamiyaha ka yahay weli filimka ma hakanayo sabtigiisa afraad wuxuu keenay 3.75 karoor waxay ka dhigantay muddo 3 maalmood filimkan inuu soo xalay 2 karoor iyo bar oo ka dhigan oo u dhigmata 36.63 milyan oo dollarka Mareykanka kabiir siin wuxuu noqday blackbuster weyn sidoo kale tan mashruucan wuxuu ku socdaa ganacsi lixaad inuu sameeyo sida caadigana maaha kan doona ilaa uu ka gaaro 2 karoor waxaan leenahay shayidka buur hambalyo maadaama filimkiisa uu noqday kan sanadkan lacagaha ugu badan soo xalay welina ganacsi adag uu sameynayo sallamada filimka Ayushman Qurana hogaamiyaha ka yahay lagu magacaabo article 15 asigana 900% sare uu ka cayuu sameeyay shalay oo sabdigeed wuxuu keenay 2.25 karoor nidaamka loo yaqaan trade figure waxay ka dhigantay filimkan inuu soo xalay 15.39 karoor muddo dabcan haatan laga joogo 16 maalmood waxayna 15 karoor u dhigmataa 8.4 milyan ama 8 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xalay filimkana waa hit dhamaystiran marka waxaa la dhigi karaa xilli barwaaqo iyo Bollywood ku jiraan kabiir siino blackbuster noqday article 15 oo hit noqday Super Tete oo dabcan cagta la helay nidaamku ku noqon lahaa hit weyn waa isugu daba dhacday marka Bollywoodka hambali ayaan leenahay bal markaan aan fiirino waxyaabaha kale ee jira maxkamadda sida caadiga waxaan soo qaadanaa today in history maanta oo kale aflaan soo bixin taariikh ahaan 14ka July maxaa asteesan oo la daawaday 14ka July 2006 waxaa la daawaday filimka shacabtirada badan Golmaal Fun Unlimited oo haatan si mara ilaa 4 qaybood oo laga sameeyay Golmaal Again sidoo kale to Golmaal 3 iyo sidoo kale to waxaa laga sameeyay Golmaal Returns laakiin markii ugu horeysay oo Rohit Shetty Ajay Devgan ay sameeyaan taxanaha shacabtirada badan wuxuu ahaa Golmaal Fun Unlimited wuxuu soo baxay 14ka July 2006 waxa
premiere-ka ahayna Ajay Devgan, Arshad Warsi, Sharman Joshi, iyo Tushar Kapoor. Filmkaana wuxuu noqday hit dhammaystiran iyo noqday maadaama uu soo xaray 29.2 karoor, waxaa lagu qarashgareeyay 15 karoor. Sidoo kale tan kooxda cajaladaha qaybiyaan ama distributor share-ku waxay ka heleen 13.2 karoor. Golmaal Fun Unlimited sidoo kale waxaa tigid ugu wasteen 7,695,000 oo qofood, lacagtii 29 karoor uu keenay 13 sano ka hor, maanta waxay u dhigmataa 76 karoor ayay u dhigmataa. Filmkaana sidaas ayuu hit ku noqday. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filmka lagu magacaabo Jungle oo Soomaalidu u yaqaanin Jungle. Inta badan waa film dabcan aad iyo aad loo jecel yahay. Jungle waxaa wada jileen dabcan Sunil Shetty oo door caawiye ku lahaa Fardin Khan oo Urmila Matondogor, waana filmkii dabcan aad iyo aadka u sheekada macaanay ee dabcan Sunil Shetty askariga ahay, gabadha lagu magacaabo Urmila Matondogorna la baadi goobay oo Kenta ama doorka ku maqan tahay. Haddaba filmkan xiisaha badan ee lagu magacaabo Jungle wuxuu noqday mid guuleystay markii loo fiiriyay 8 karoor inuu soo xareeyo sanadii 2014 July 2020 ayuu soo baxay, waxaan lagu qarashgareeyay 4.75 karoor. Sidoo kale saami ahaan waxaa laga leh 3.93 karoor. Waxaa intaas dheer projectiga Jungle ne tigid ugu wasteen 5,362,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii uu keenay Jungle muddahaatan laga joogay 19.8 karoor ahayd, maantadan waxay u dhigmataa 53 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filmka lagu magacaabo Jaga Jasuus oo dabcan ay wada sameeyeen Rambir Kapoor iyo Katrina Kaif. Nasiib darro, Jaga Jasuus waa project guuldareysta oo flop ah. 14 July 2017 ayuu soo baxay Jaga Jasuus, wuxuu keenay 52.16 karoor ayuu keenay, 130 karoor filmkan lagu qarash gareeyay. Qasaaro xoog loo la kulmay Rambir Kapoor wuxuu ka mid ahaa xataa qarash gareeyayaasha filmka lagu magacaabo Jaga Jasuus. 4,974,000 oo qofood tigid u goosatay, lacagtii 52 karoor uu soo xareeyay dabcan muddo 2 sano ka hor, isla saamiga ayaa u dhigmataa oo waa 52 karoor ayaa u dhigmataa. Hadaan fiirina maanta oo kale waxaa soo baxay filmka Soomaalida Actor the Blackbuster-ka weyn ka noqday Takar, Sunil Shetty hogaamiyaha ka ahay. Takarna waxaa wada jileen Sunil Shetty, Sonali Badri iyo Nasruddin Shah oo Jalwa loo yaqaano. Filmkan Balwaana Jalwa isku heleen waa mashruuc guuldareysta oo flop ah. Takar wuxuu soo xareeyay dabcan 4 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarashgareeyay 3.25 karoor. Sababta uu flop ku noqday waxay tahay kooxda cajaladaha qaybiyaan loo yaqaan distributor share ayaa lacag qaali ku gateen oo filmkan waxay ku gateen ilaa 3 karoor, waxayna ka heleen 1.93 karoor. Sababtaas ayuu Takar u noqday flop, ma ahan tiyaatarka lacag fiican ayuu ka keenay. Xilligaasna waxa xilliga Sunil Shetty aflaanta uu hogaamin jiray. Filimka Takarna waxaa tigid ugu wasteen 5,026,000 oo qofood. Takar 4 karoor uu keenay dabcan muddo haatan laga joogay 24 sana, waxay u dhigmataa 50 karoor ayay u dhigmataa. Sidaa darteed Takar wuxuu ka mid yahay aflaanta agteena blackbuster weynka ah, laakiin tiyaatarka flop ka noqday. Inkastoo dabcan lacagtiisa uu soo celiyay, haddana lacagaha qaali lagu gatay awgeed ayaa sababta filimkan inuu flop noqdo. Dhinaca kale, war rasmi ah kasoo baxay superstar Akshay Kumar iyo kooxdiisa filimka Mission Mangal, waxaa shaaca loo qaaday goosgooska mashruuca in lasoo bandhigi doono 18 July. Weliba waxaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono xaflad weyn oo Mumbai lagu qabanayo. Mission Mangal waxaa la daawan doonaa 15 August. Waa film weyn oo dabcan Akshay Kumar ku tashanaya maalinta xornimada Hindiya tiyaatarka uu ku qabsado. Fidya Balan iyo sidoo kale Sonakshi Sinha iyo Sharman Joshi iyo jilayaal kale ku weheliyaan. Mashruucan waa midkii looga hadlayay yoolkii ama ujeedadii Hindi ee degsiyeen 2013 oo ahaa sidii ay ku gaari lahaayeen meeraha Maariska iyo loolanka dayax gacmeedka satelliitka dunida ee qayb kaga noqon lahaa. Marka waa mashruuc Hindi muhiim ah. Filmkan waxaa la daawan doonaa 15 August. Khamiistan ugu soo foola ayaa dabcan laga soo bandhigi doonaa goosgooska project Mission Mangal. Akshay Kumar iyo kooxdiisu waxaan leenahay nasiib wacan ayaan leenahay. Bal markaan aan tagno koonfur Hindiya, maxaa ka jira oo xiiso badanaan eegi doonaa ninka lagu magacaabo Ajit Kumar. Faala Ajit Kumar wuxuu ka mid yahay superstarada ugu waaweyn ee Tamil Nadu, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano Kollywood ee xaruntooda Chennai tahay. Waxaa haatan la xaqiijiyay Ajit Kumar inuu heshiis la gaaray filim sameeyaha caanka ee Boni Kapoor oo Anil Kapoor dhashay, una dhexda Sridevi gabadhii geeriyootay. Haddaba Boni Kapoor waxaa la sheegay inuu la saxiixday ninka lagu magacaabo Ajit Kumar 2 film oo dheeraad ah. Mashruucaana waxaa la sheegay Ajit Kumar inuu ku qaadan doono 100 karoor, waa 28 million oo dollarka Mareykanka ay horumaris ahaan loo siiyey. Ajit Kumar iyo Boni Kapoor waxay isfahmeen dhawaan markii wada sameeyeen filmka lagu magacaabo Narkonda Bravai oo la daawan doono 9 August ee nagu soo foole. Filmka Narkonda Bravai sheeko ahaan waxaa laga soo nin guuriyay filmkii Binki ee Amitabh Bachchan Tabse Bannu wada sameeyeen 2016. Marka Thala Ajit Kumar iyo Boni Kapoor waa isfahmeen, Boni Kapoor 100 karoor ayuu siiyey Ajit Kumar. 2 film oo dheeraad ayuu dhawaan u sameyn doonaa, waana dabcan projectii waaweyn oo la sugi doono inay wacdaro xoogan dhigaan. Dhinaca kale, Stylish Stark ama Stylish Superstark laga dambeeyay reer Tamil Nadu, ay iraahdeen reerta lagu ninka lagu magacaabo
اللو أرجن ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday mashruucii saxiga in lagu magacaabo Icon. Filimkan dabcan waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Rashi Khanna, haatan waxaa socota duubistiisa. Filimkan aad iyo aad ku xiisaha badan, sidoo kale waxaa la rajeynayaa in la daawan doono 10ka Janaayo 2020, waxayna isku dhici doonaan filimka Mahesh Babu hogaamiyaha ka yahay SK la dhaho. Sidaa darteed waxay noqon doontaa Mahesh Babu iyo waxaa fagaaraha loo banayn doona ninka lagu magacaabo stylish starka Matora, xarakada badan ee lagu magacaabo Allu Arjun. Waqtiga ayaa sheegi doona haddii labadan isku dhici doonaan, laakiin Allu Arjun film weyn inuu sawataa meesha ka muuqato. Xidigaana isku kalsoon yahay filimkiisana waxaa loo bixiyay Icon, nasiib aanan leenahay. Isla sidoo kale wararka koonfur Hindi ka jira waxaa ka mid ah jilaaga caanka ama superstarka weyn reer Kanada, ninka lagu magacaabo Sudeep, shirkadda uu ka tirsan yahay Sandalwood, filimka uu sawada lagu magacaabo Balwaan ama Behelwaan oo Sulul Sheyti ku jiro, ayaa haatan shaaca laga qaaday in la daawan doono 29 Agoosto. Waxaan lagu daawan doonaa almost 5 luqadood. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay in gudaha Hindiya, gaar ahaan qaybta Afindiga, lagu daawan doono oo 2000 oo tiyaatar la saari doona, wuxuuna noqon doonaa filimka ugu horeeya reer Kanada oo 2000 oo tiyaatar la saari doona dhinacaasi waqooyiga Hindiya. Sababtoo ah filimka reer Kanada kan tiyaatarada ugu badnaa la saaray ee Afindi lagu daawado wuxuu ahaa filimkii KGF oo hogaamiye ka ahaa jilaagii caanka Yash, kaasi oo blackbuster weyn noqday. Haatan waxaa leeyahay marka Sudeep wuxuu garaacay Yash maadaama filimkiisa Balwaan ama Behelwaan la xaqiijiyay 2000 oo tiyaatar in la saari doono qaybta Afindiga lagu daawanayo. Filimka Behelwaan waa film boxing ama lagdan ah oo dabcan isugu jira labada dhaqan, musaaracada iyo lagdanka Hindigu isugu jira. Sunil Sheetina door adag ku leeyahay, wuxuu ku matalaa magaca door la dhaho Sarkaar oo uu garab siin doono Sudeep. Waa arrin xiiso badan, Sunil Sheeti oo shaashada ku soo laabtay iyo Sudeep oo looga haray actionka iyo filimada kartida badan oo dabcan, in labadan ku midoobeen filimka lagu magacaabo Behelwaan oo la daawan doono 29 bisha Agoosto. Nasiib u aanan labadan rugcada oo dib u midoobeen. Guud ahaan dabcan daawadaasha qiimaha badan barnaamijkeenni ah Fanki Caalamka Maxaa Ka Cusub, intaas ayaan ku soo idleynay.